waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo, inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah, si daacad ah oo danta dalka, oo danta dalka, dadka, dadka iyo diinta ku jirto. Iskii dambe ee xalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka dhacday doorashada madaxtooyada oo soo jeetamaysay muddo sanad iyo dheeraad ah. Doorashadan ayaa waxaa ku loolameeyay ilaa 53 murashax oo mid waliba meenka ku haya qodxaha tuulanjeedka kursiga loo sii marayo. Ugu dambeyn waxaa isugu soo haray madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee la doortay ahna madaxweynihii 8-aad ee soo maray Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xarraga leh uga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku garaacay codadan 214 wareegii saddexaad ee doorashada, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajana uu ka urursaday codad gaadhaya 110. Doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya oo lagu kala calaf qaaday ayaa waxaa iska soo daba dhacaya hambalyada loo jeedinaya madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abi Axmed Cali ayaa war soo saaray waxa ugu hambalyeeyay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in ay ka wada shaqeyn doonaan si xoojinta arrimaha labada wadan iyo tan geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Markeele ayaa isna qoraal uu ku baahiyay deegaanadiisa baraha bulshada, waxa uu ku sheegay in uu hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Markeele ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha cusub ay dhammaanba shacabka Soomaaliya u tahay arrin taariikhi ah, isla markaana ay daliil u tahay horumarka ay sameeyeen hay'adaha dowladdu. Wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan boqortooyada midowday ee Ingiriiska Marwo Fiki Fora ayaana ka hadashay doorashooyinka madaxtinimada ee xalay ka dhacay dalka Soomaaliya, taasoo lagu doortay madaxweyne cusub. Fiki Fora oo qoraal ay soo dhigtay bogga Twitterka waxay ugu hambalyeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegtay in dowladda UK ay kala shaqeyn doonto madaxweynaha cusub saddex arrimood oo ay ka mid yihiin dadaalada ku aadan xoojinta amniga, la dagaalanka shabab iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dowladda Kenya ayaa iyana u hambalyeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeyn doonaa si wadida xidhiirka iskaashi iyo midka saaxiibtinimo ee labada dal u dhexeeya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya oo la dhigay bogga Twitterka. TPLF oo dhinaca dowladda federaalka Itoobiya ka qoran fallaagan nabadda waddankaasi ka soo horjeeda ayaa iyana war qoraal ah oo ay soo saareen, waxay ku bogaadiyeen madaxweynaha la doortay ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen inay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha amniga iyo horumarka laba geesoodka ah, kaasi oo ay kalsooni weyn ku qabaan.